قدوميه حسبيغا معارض كي وضان يه قوبل كسناك محمد شامع حسن دادا يومان تقار كميدا ورباهين تكلها دليي قداها مقالة دا عيرقا بوا ياوغوه رينبا وحاو سيكولو لغو جوابي هذا اللوكا صوية راي برافاسور أحمد إسماعيل سماتار او كاترسان حسبيغا كلميه كواس يوكو سابسانا هذا اللوو دانكيسا حيليغا سي مشرحة حسبيغا كلميه موسى بيحي عبدي تاقيرو قو موچين يي هسايا شي قدوميو شيغي إن اي بلشادة دحديدا كدالي ساي مورن بدن gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxa hadaladiisi kamid ahaa iyada arrintaasi daaranta ee war ka baxay warbaahinta oo uu sii daayay professor ahmed ismaaciil samatar ee professor kaas oo ah wasaaradda aqoonta lagu tuhmayay in ummaduna uga fadhiday inuu ummada wax badan ku soo kordhin karo anigu aan ku sii tiigaalayn arrintaasi waxay taaran tahay dhalinyaro aad u badan iyo kacdoon badan ayuu dhaliyay hadalkii ka soo baxay professorka hadalkaasoo ah markii uu qiimeynayay sharaxa madaxweyne u tartamayay xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi uu qiimeynayay ayaa wuxuu ka soo qaatay shan qodob inuu ku raacay muuse shanta qodob waxaan ka soo qaadanayaa labada qodob ee ugu horeeyay ee uu yiri wax ku raacay oo ku qiimeeyay Muuse Biixi Cabdi. Qodobka ugu horeeya waxa weeye wuxuu yiri markii aan wareystay dad la tashaday waxaan ku raacay waxqabadkii markii uu ahaa wasiirka daakhiliga Muuse Biixi Cabdi. Qodobka labaad ee kalena wuxuu yiri waxaan ku raacay isla markaa uu wasiirka ahaa go'aan qaadashada go'aanka uu qaatay inuu go'aan qaadasho leeyahay. Arrintaasi waxay dhalisay guux badan badan oo dadka qaarkii dad badani ay liqi waayeen ayay dhalisay. Waxaan professorka u sheegayaa professorku wuxuu qoomay qoon bugta oo aan la jeclayn in afka lagu dhufto ayuu afka ku dhuftay. Professorku wuxuu yiri abaalmarin buu ka dhigay. Waxaan leeyahay go'aankaasi wuxuu ahaa go'aanka mahmahda caankii ka baxday ee ah anigu oo wax dili kara duco qaadan maayo Soomaalinaadna way wada taqaan. Professorku go'aankaasu raac afkuuna ku dhuftay inuu go'aanka raacay. Waxaa kale oo uu wax raacay oo go'aanka ku dhuftay isna labaad u ahaa waxqabadkii markuu wasiira daakhiliga ahaa. Professor musharaxa madaxweyne u tartamaya waxqabadkiisi waxay inuu riday dagaal sokeey markaa uu ahaa inta kale oo dhan geli maayo. Markaa uu wasiira daakhiliga ahaa wuxuu iclaamiyey dagaal sokeey. Dagaalkii sokeeyana wuu dhacay. Waxaa ku dhintay kumaan kun qof oo laga tiiraanyeysay oo laga naxo oo aan la jeclayn in lasoo hadal qaado. Maxaa arrintaas uu uga jeedaa professor? Su'aashaas aday ku taala. Ummaddan saad uga qancin lahayd boogta aad damaqday, saad uga qancin lahayd professor aday ku taala. Dhanka kalena gudoomiye daaday isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Siilaanyo ku dhaliilay inay jabiyeen digreytadii madaxweyne Siilaanyo soo saaray ee ku aadanayd inaanay mas-uuliyiinta xukuumaddiisu ololaha ka qaybgali karin. Wasiiradii ka ololeynayay Burco habeen hore madaxweynuhu digreytadii uu soo saaray ma dib buu laalay? Waa su'aal. Mise amarka madaxweynaha ayaan shaqaynayn? Ma arkaynay barasaabadii iyo maayiradii iyo wasiiradii uu madaxweynuhu digreytada ka soo saaray oo aan dhag jala qusiin madaxweynuhu digreytada madaxweynaha? Laba mid bay markaa noqonay inaan madaxweynuhu digreyto soo saarin ee ay ahayd hawo dhexda laga soo saaray iyo inaan madaxweynaha digreytadiisa maanta dhag jalaq loo siinano nin waliba siduu doonayo uu dalkan ka yeelayo. Madaxweynaado sharaf iyo maamuus iyo milgan naga mudan, digreytadaadu ha shaqay oo ninkii amarkaaga ka hor yimaada eri. Waxaan maqlayay ragle, waxaanu wadnaa ninkii farmaajo difaaci lahaa, ninkii hebel difaaci lahaa, wasiirka warfaafinta ee ninka la yidhaahdo Cadaani. Xog badan ma hayo, dalka kama hayo. Dalka kale hal gandheer buu soo galay, raggana leedahay waxbay difaacayaan. Waa raggii marka dagaalku dhaco hawdu carari. Taana waxaan leeyahay Cadaani warbaa kugu seegan. Soomaaliland shacabkeeda waxaan leeyahay laba arrimood ba maanta kala dooranaysa: midnimadii Soomaaliland aad soo celisaan oo aad doorataan wadani, burburka Soomaaliland oo aad doorataan oo ah kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed, Star TV, magaalada Ceergaabo.